سمسم عيسى وهويو دشاي افر عرورة او اسم قداء المها اويني واشنشر حالك كويرين او يهي صدح بلغض قويس كني اذين موقضا وقويس تنيرا او كنول حافظة كوصار اي اي ديغان دادك دنيرتا او كتالا مغاردة برعو سمسم يو او ديجي دوبا وحينو شاگين ان صدح دا وقتي اني انتبادا هلين با وحالا ايدا سمسم عيسى وحانا الله حافظة كوصار مدي الله باهيدا يهيسا أفرع رورة فان هايستا عقل كاركتين بواهيدا كتشرو وحان دونا ينا ييقى كرقادة إلا هنا ويقى كرقادة كرا مركا وحان وحا ويايان دي ويا ركتان ويا ركتان دي ويا ركتان سانو ويقى يسان دي دسك ويقى عركا ننكا يقونا انتاسو سانو واحان وسانا يي نيامكو صدح سانا وانكولا انتا باهيدا درسك وانكا دمان وي إلا هاي وحا ييقى باردا نعاف ماد ننكنا ينا إلا هاي قسيو waxaan ku leeyahay inaan baahida ka kor qaado waxaan ka tirsanahay inay waxay ugu taraan hal doorar ma haatee inay ii soo diraan maamulka halka ku qoran inay ugu soo diraan man doonaya walaalada muslimiinta waxay ii soo helaan inay maamulka ii ugu soo diraan hal doorar ma haatee samsam odageed abdullahi waxa uu xanuunsanayay sida ay noo sheegeen ilaa 4 sano wax shaqana ma hayo hantida kaliya haystana waa mirar digaaga oo inta badan caruurta yar yar ay beed kooda ku qoodiyaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan deganahay xafada koosar oo ka tirsan magaalada burco waxa aanu ka codsanaynaa adduunaha iyo dadka muslimiintaaba wixii ay noo helaan hadii aan ahay masuulka reerka aanu xunsanayo muddo 4 sanoad ama 3 sanoad bay maqa waxaan ku codsanaynaa wixii ay noo helaan inay noogu soo diraan adduunkeeguna waxa weeyaan digaag aragtay in imanka ilaa 5 sano oo buraha abaartu way nagu socotay iyadoo 6 bilood noogu darantay dadirstay ya hadii magaalada dugna tahay ya hadii magaalada tahay inta badaw ka baxay oo naga timaynaa maanta waxaan ku xamdinaynaa dadka noo yimi hadii allah yiraahdo halayto waxay ku saaxdan bilaacasho way waqtigiiba ay imkan ugu dheeraado meel aan wax ka soo meel alaale iyo meel aan wax ka soo wax kasto oo meel kasto aan gali jirnaa way soo dhamaatay maanta waa bilaaqado halayna bilaacashina ka saaxdan waana maanta noogu daran adduunka ugu dambeyntii waa mas-uuliyadina wada saaran dhammaanteedba in qoyskan danyarta aynu u gargaarno ilaah baa gargaar bixiye.